waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay, haddana waa sirriigtaa, sacbada ma hoorsado. Saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo, soomaali baan ahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran, soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro.